ra-iisul wasaarihii horeee dalka baakistaan imraan khan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay guriga uu ka deggan yahay magaalada laahoor weerar ku soo qaadeen weerarka booliska ayuu sheegay inuu ahaa mid ay ku dooniyeen inay isaga xabsiga ugu taxaabaan balse arrintaa ayaa u suurageli weyday booliiska kadib markii taageerayaashiisu ay isku wareejiyeen gebi ahaanba guriga oo deganaa koob iyo toban ilbiriqsi videyo oh uu soo dhigay twitterka ayuu ku sheegay in dadkiisu isaga ay la jiraan dowladda baakistaanna ay tahay mid aan sharciyad ku dhisnayn waxa uu sheegay inay tahay dowladdan daasi wadda iskana doonaysa inay qof walba oo hadla xabsiga dhigto dalka bakistaan ayuu sheegay inuu yahay dal muslimah sidoo kale dimuqraadiya dadkana aan lagu xiri karin aragtidooda o ay cabiraan waxa uu sheegay ummadda bakistaan ku nool inay tahay ummadda shahaada qiraysa rumaysana nemigeenisuubana nabadgelye ee naxariis korkiisa a haatee inta uu iyaga haystana waxa uu sheegay inaanu wax welwela qabi doonin dowladda bakistaan ee fadhiidkaana ay meesha ka bixi doonto ugu dambaynna dadka reer baakistan ay cudbixin u dareerayaan isaguna uu noqonayo kanay dib u dooranayaan imraankhan ayaa lix maalmood kahor waxa uu isku daeyey inuu dibadbaxya ka sameeyo dalka oo dhan waxaase arrintaa ka hor yimi guddoomiyayaasha gobolada gaar ahaan gobolka lahoor oo ay ku taallo magaalada banjaab oo ah gobolka ugu dadka badan bakistan xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu imraa khan ku sii sugnaa tuulo ku taala gobolka balse waxa uu sheegay guriga uu deganaa in haatan guddoomiyaha gobolka ou isagu ah wiil u dhalay raisal wasaaraha dalka uo aysayaan imraanqan uu boolis ugu soo diray arrintaasuna ay tahay gebi ahaanba mid dastuurka baal marsan isaguna uu yahay gudoomiye xisbi mucaarada xaqna uuu leeyahay inuu dowladda dhaliilyahda tilmaamo daawada hadii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskribe muuqaaladana inoo laygareeya inoona sheergareeya mahadsanidin السلام عليكم ورحمه الله وبركاته